iyo waqtiga oo ay xiyimin roob badan baa daay beero si fiican bay u bixeen een khaasatan geedweynka oo si wanaagsan u baxay waxa uu ka dhigay uliy diirki yaani waxa weeyaan waa ushi diirki hata kaga mutigin qoriga markii hore waxaan qodi jiray wax yar oo naqaan oo lagu filayn imika samarkii ayada FAO qoday waxay qoday dhul balaaran nolol maalmeedkayga ka sii batay sidii hore laakiin imika waxaan barnaan cunaa bar gugan ku cunaa bar waxaan u sanad ka jaarka bar kale oo ii geyna waxaan raashinkii waxaan ku lacagtan ku soo iibsanayna beerihii qodalkii Ilaahay raxmad si aanu baxay maalkayga ku maal gashanay cuntooyinka marka abaar uu soo iibsanay dadka xoolo dhaqatada wuxuu caawin doonaa in barnaamijka MNO-go isaga oo u fududeyn doona qofku inuu halkiisa lagu target gareeyo oo san iman ama meel kale magaalada iyo kale uu soo safrin FAO oo weli aad u mahadnaqayso samaha yaa anuu mahadnaqayaa ayadahan caawinayaa